afkaagaha laga nalgalo. Maanta kanaad caay, maanta kanaad xamani, labadanaad isku diri. Weliba intay qof qof ahayd meel dhow way joogtay, qabiil iyo qowmiyo dhan baad caay ood xaman, ood maantoo dhan wax ka sheegi. Qof gaarahood xamatay baabadi cafi dhihi kartaaye, qabaail iyo qowmiyadaad wax ka sheegtay xaggeed ku wada arkay kugu cafin. Soo maalinka qiyaamuun maaha safar lagu soo galo. Halka ereya cayd ee dhahdo, hal qof haddaad caydana hal qof baa safka u soo geli. Qabiil dhan markaa caydana qabiil dhan baa safka u soo geli, oo salaad iyo sika kaa wada raba iyo sadaqa adla baxda ajirkeed kaa wada doonaya. Intaad dhib isu geysatay ma aragtaa? Hal erayood ummad dhan wax kaga sheegtay, mid baa wax isku dirdiraya, mid baa war xunge oo dadka war intuu kala orday booliis iyo sirdoon iyo dowlad ku dacweynaya, mid baa dadka ceebahooda meelaha kaga sheekeeya. Soomaalidu intay fudaydsadaan, soomaalidu waa mujtamac cay badan, waa mujtamac af xun, waa mujtamac afkoodu uu jecel yahay waxa xun iyo nijaasada uu jecel yahay baana. Saa darteed innagaa ku mahmahano waxaan wahay casarkii lagu arkay baa cishihii lagu caayaa. Intaan magac bixinno qofba meeshuu inta ku leeyahay baan ugu magac daraa. Kor ka soo bilow xiirane, madaxay, dhegay, afay, foollow, ilay, garabay, calooley, lugay, hoosu sii wad halka u dambaysa gaarsii, faray meesha u dambaysa gaarsii, waxaasoo magaca soo wax wada qofa iin iyo eeb wada tilmaamaya ma. Qofka wantii la fiiriyo halka la leeyahay iin buu ku leeyahay baa loogu magac bixin. Waa mujtamac afxumo badan. Waa inay fudaysaan markay rabeen, waxay yidhaahdeen dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Dadku waa xandaaq maxay ka dhigan tahay? Xanto nool maalmeedkay ka mid tahay. Sheekada haddaan xan lagu darin, waa raashin aan cusbo lagu darin, ma dhadhamaysa sheekadu. waxaasi waa waxa la rabo in mujtamaca laga daaweeyo. Waa waxa xun ee laynaga reebayo. almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. takun musliman, muslim fiican soo inaad noqoto ma rabtid. axiba linnaasi maa tuxibu linafsik. nin nabiga weydiiyey waxyaabuhu jannada ku gelayaa kamid ah tilmaamuhu siiyey, waati ila annaasi maa tuxibu an tu'taa ilayh. dadka ula dhaqan saad jeceshahay in lagula dhaqmo. saad jeceshahay magaca, waxaad jeceshahay magacaaga fiican in lagugu yeero, dadka magacooda fiican ugu yeero. darisku inaan lagu wanaajiyo aad jeceshahay dariska wanaaji. qaraabadu inay ku xiriiri saad jeceshahay qaraabada xiriiri. inaad dhibka ka nabadgasho aad jeceshahay dhibkaaga ha laga nabadgalo. maalinka dhibku haysto in lagu garab istaago aad jeceshahay, markuu dadka dhib haysta garab istaag. aqoon ku garab istaag, xoog ku garab istaag, maal ku garab istaag, magac iyo weji ku garab istaag. intaad jeclaan lahayd in laguu sameeyo markaad booska ay joogaan joogto, u samee. afkaaga iyo adinkaaga haddaan laga nabadgelin, iimaankii lagu badbaadayee la rabee fiicnaa ma haysid.